تصور كذا مستير كيسة حقوق دي قبل كان بنادر أكون مغن هذا هذا مستير إن بنادر حقوق اللي ما يسوا مقام كعاصمة ده مقالة محاق وحقه أنك جاري بالربان كان لوجا جاري دونا ولية قرب ما لقى جاري يا مركب مركب طمنا أم ولي ببنان خصوب إحنا دربيد استغنا أم دهنا قبل كبنادر حقوق دي سوا ربا تصور كذا مستير ربا وين دهنا أنا أنا ورانا وين كوكو شاقي هذا وين كوكو علينا يا dal ninkiisa dhisto hadartii degmada kaaray inay qurxato dadka dhex gala kan wax heesta wax ka qaada hawshaan isu keensano aw wax isku dalano wax keenna wax adigana wax dhiiban anagana wax keenno laakiin gobolka hanna dhiso dawladda waxa noo dhista kaliya yaa lagu jirin dawladda xilliga wax dhisi lahaydada lama joogo waxa la rabaa iskaashi wax lagu dhis dhowr iyo toban ka wada hadda waa kaasa waxa u dambeeya degmada yashir meedu xaalad ka gasiis ka la siisay daa u dambeeyay degmada yashada wadadii toofiq aan maalintii dhagax dhignay jaha dawa bilaabad boqol kun oo dollar oo soo shubay laba sitan gudahooda gudoomiyoodii iyo odayaasha guddiga ahaa annaga waxa waaya wadadan hadda wadi ka dul qaadnay hal shil laga marabo kaaraan iyo cabdicaziis bashiir laga marabo gobolka banaadir aad dusha u dhigta kulligeed laakiin wadadii jamhuuriya oon dhagaxa dhignay waxay u dhaqaaqi la'dahay isweydiiya markaa isku laalatiin aan dhaqaajinaynaa ee wax dhaqaajiya taas sidaasaan leeyahay waxaa soo hore arrimahan oo maaragtay oo beri aan taagan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliya markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka soomaaliyeed horumarkiisa ee dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan markuu khudbaynayay khudbadiisa waxaa ka mid ahday waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo hayay inaan dhammaystiro ayaa khudbadiisa ka mid ahayd asigae murashaxiinta kaleba haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystirayay murashaxiinta kale xameeli maya anaa dhammaystiraya ka dhammaystir doono kow naqan doono ayaa yaqaan ma naqaano marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa xuquuqdii gobolka banaadir aa ku maqan haddaan la dhammaystirin banaadir xuquuq heli mayso baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaanka looga gaari doonaa uu leeyahay goormaa laga gaarayaa markaba markaa dhammaanaa waa maya hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oon weliba bannaanku soo baxnaa derbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka banaadir xuquuqdiisi u rabaa dastuurka la dhammaystiro rabaa waynaan dhahnaa annaga waxaa soo horay meesha nabadiidka nabadiidku sidiisaba annaga inagu dhex nool yihiin waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta ee dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno haddii kala jiri mayno iyadana taasna sidaasaan rabaa inaan ka yidhaahdo waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wasiirkan rabaa inaan kusoo dhaweeyo arrimaha gudaha soo noogu soo gunaanado waana ku mahadsanyahay runtii ifdaarka jamaaca ayaa wasaaradda bixinaysay kaaraan uu kasoo bilaabay wasiirka marka waa kaasahe taasna si gaaray u mudan tahay shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah